madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ayaa ka hadlay dagaal maalmihii ugu dambeeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la galay ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo dabada ka riixayso dawladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu oo hoosta ka xariiqay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u taagan yahay difaaca qaranimada iyo xuduudaha dalka balse aanu cidnaba duulaan ku ahayn. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waana sidii ramaantay in intaasoo dhalinyaray ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cimri dhararkiisa ku doonaysa ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan. Soomaaliland nabad way ku aasaasantay, dhexdeeda nabad way ku dhamaysatay, wax kastoo khilaaf way imaada. Caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad way u fidinaysaa, caalamka oo dhan nabad way u fidinaysaa. ciidankeenu wuxuu tagay tukaraqdi bishii January 8-deedii 57 kilometer bay kasoo duulaan ciidankaas, halkaas kusoo weerara ciidanka. Dembi maalin uu galay ciidankaygu hadduu dalkiisa meel ka mida degay waanu degaya, waxu gudanayaa waajib dastooriya. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halka u danay u rabaysaa, maxaynu u gaarnay xadkeena? Si dadka nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono caalamkana dhul dhabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkeeda soo xiro. Haddaanu Soomaaliya adahay marka hore duulimaad maanan ahayn, kuma duulayna ciidna garowo weriga iyo colaad ku tegi mayna nabad iyo barwaaqo mooyaane, yaa taladeeda ma lihin? Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaalka isteedka Soomaaliya, ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecelnahay, dadkooda walaalnimo iyo wax naga dhexeeya wanaag kuma soo duulin. Garo waa lagu soo socda, kuma soo socona garo, ma tegayno qofna wax yeeli mayna Soomaaliya, oo ama reer Muduga ama reer Baydhabo ah ama reer midna colaad ma hayno. Waxaa la ysku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno. Geesta kalena waxa uu madaxweyne Muuse Biixi ka hadlay duufaantii dhowaan ku dhifatay deegaana iyo gobollo ku teesan xeebaha Soomaaliland oo uu sheegay madaxweynuhu in dad ku dhow 50 qofi ay ku dhinteen, isla markaasina khasaare ballaaran oo naf iyo maal bale duufaantaasi u geysatay dadkaasi. Waxaana uu yidhi dadka dhintay waa 50 qof oo 49 qof Soomaaliland oo dhan, 7 qof rag iyo ruux lama hayo, dadkii baa qaaday baday ku dareen ay ku jiraan qoysas dhan oo deganaa oo reeraade deganaa, 5 baa caruur shan jirka ah dadkaa dhintay, 7 waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii iskuulladii wixii ku shaqeynayay meelahii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday dhibaato weyn kale, waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafaadaba bini aadmigana aynu islaamuhu ka nafsaday waa geel. Geelii xiraysnaa halkiisa ku baqtay, kii daaqayay ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xireyna neef waliba halkiisa ku baqtay. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan shididkii ka dhacayay buuraha ee xeebta u dhacayay dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mara ee xarid mara Cabdulqaadir mara iyo kan Bulxaale sakadeeda ka wareega oo isadhi badan oo booyadii halka ka tagtay lagu lahaa lagu dhaamiyo awdal Lughaya ay ku jirtay 8-4 saacadood oo kulbala kuusan ugu jiida ay noqotay dhibaataasaa dhacday. Ilaahay baan ugu raaxay sugnaa, waxa Ilaahay mahadiya inuu shicib ka soo qaaday in gurmada uu galay ku duceeya ku xoolo ku tara ku xoogiis la taga ku aqoonsi la taga waraayo gurmadka kaga qayb galo. Kii xoolo haya uu xoolaha huro, kii aqoon leh uu aqoontiisa huro, kii xoog leh uu xoogga huro. Waxaan kor ka rabaa qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado
سيما دك عارف ما كي غنا لو بهي حوله يد كمان جامع عضها مستطلا قو برايفت كي دك بدن هيا ما توا هير قرن كل مثال قط قيم قريه واحد شفته قد أو دور وزارة كوبان وحي سمايين هرع دواتون تلاك تي في الوشن كا وحا إمكانا يسمايين ربال عامة سي كومبرهنسيفة أو نظام سن وحا دعاي عالم كاللو قرسي إنو قلو أغانو خوش نو قيب سناتو آن سبو غيق دعياورين قربت كي أوريو حي نغسو غاري تشغوتي كي لوادو حي نغسو غاري إمالات كا عربتو عرب كلام قربت كودي آت بيسوق من قابلها سفر ضرب هلا صاحب ذن هيا ظهر أبوي أرديان محمد حسين شامع ستار تي في هرجيسة.